gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa maanta deeqaga booliska jira kaba iyo direys ku wareejiyay taliyaha qaybta ciidanka booliska. ugu horeyna waxa warbaahinta la hadlay Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin isla markaana faahfaahiyay deeqdan agabka ay ugu talagalay ciidanka booliska ee ka howlgala gobolkan Saaxil. waxa isaguna dhankiisa deeqdan ka mahad celiyay taliya qaybeedka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil. maanta waxaan taliyaha qaybta gobolka Saaxil ku wareejinayna oo insha Allah si toos ugu soo wareejin doona taliyaha laanta nabadgelyada iyo wadooyinka taliyaha traafikada ee degmada Andreas dhamaystiran ilaa kabihii shaarkii surwaalkii xarigii iyo wax kale oo dheeraad oo fara badan oo cilmisira oo ku jira waan ku wareejin doonaa insha Allah. gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkan Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed isla markaana sheegay talaabadan inay tahay mid ku dayasho mudan maadaama uu ciidanku ka qayb qaato nabadgelyada gobolka Saaxil isla markaana aynu ku naalno waxaan halkan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo sidoo dardargeliyay ciidamada booliska sharanka booliska waxaan ku dhiirigelinayaa inkastoo ay tahay meeshan xeeb ay ka tahay gobolada kala cimilo gooni ay ka tahay haddana haddii maanta wixii aanu ilownay oo xasuusanay oo gudoomiyaha degmadu noo xasuustay in had iyo jeer uu soo raaciyo sharanka booliisku ciidamada traafiga direyskooga traafikana waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo kordhiyo ciidamada traafig. Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, magaalada Berbera.